kulaba da gelin kolba gesmo mara shalay guyururkina galalagu illow hat kulaba da gelin kolba gesmo mara shalay guyururkina galalagu laakiin aan isleeyahay ciidankaasi waxay muujiyeen geesinimo aad u dheer oo ah midda maanta ay ku naaloonayaan reef madow. Taas waa ammaan iyo bogaadin aan u soo jeedinayo iyaga iyo saraakiishoodii. Waxaa kaloo nagu sii mahadcelinayaa sida soo dhoweynta xushmadda iyo ixtiraamka badan ee ay u soo dhoweeyeen ciidankii gurmadka ugu yimid ee ay u noqotay ama ay u sababeeyeen inay noqoto xarunta xudunta u ah howlgalka aan iclaaminay ee loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada gacanta shabaabka ku jira qaybo ka mid a. ma aha inay halkan keliya tahay furantigu ama difaaca ama weerarku aagga hore uu ka dhacayo, laakiin dhinacyo badan ba howlgalku ka socon doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Afmadow markaa markii horena waxay xudun u ahayd halganka, maantana waxay weli xudun u tahay halganka lagu xoreynayo ee nimankaas ku been abuuranaya diinta Islaamka dadka gacantooda looga qaban lahaa. intaa ka bacdi waxaan filayaa annaga socodka aanu nimid wuxuu ahaa aasaaska xarun hogaamineed, aasaaska xarun howlgal, aasaaska dhisid iyo kobcid ciidan, iyo in dib loo abaabulo, sababtoo ciidan markuu howlgalayo waxa ugu muhiimsan ee u baahan yahay waxa weeyaan waa inuu soo dhalayo. hadduu mandhalays noqdo ciidankaas wax badan kama soconayo. inuu dhalayo macnaha waa la wada garanayaa soo ma, deegaanada gacanta lagu qabanayo howlgalka laga fulinayo
iyo meeshii gacan lagu qabto waxay u baahan tahay ciidan looga tago. Taas waxaan ugu talagalay ciidan booliisana uu inoo jooga oo loogu talagalay inay tagaan deegaanada oo u tababaran oo maamulka iyo deegaanada ka qayb qaadanaya. Waxaan rajaynayaa inaad sugi doontaan waajibaadka iyo awaamirta la bixiyo, nooca howlgalladu noqonayaan, amniga magaaladu siduu noqonayo, shaqada la qabanayo meeshay tegayso. Intaasoo dhani waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qeexan oo la isu caddayn doono. Aan u diyaar garowno awaamir la bixiyo, howlo la qaybsado, shaqo aan u dhaqaaqno, iyo hadafkii aanu nimidoon xaqiijino. Waxaan rabaa inay ku sii daraan dagaalku in hal mar la qaado. Waxaa ka horreysa marka hore inaad soodinta durkiso. Waa inaan soconno, roondo dheer la sameeyo, meelaha wax lagu sheega la arbusho, iyaga waddooyinka loo galo ay ka go'aan. Waxaa ka mid ah inaan Kismaayo yaafada isu furo oo si caadi ay noqoto. Ciidanku u degi doonaa Janaa Cabdalle. Janaa Cabdalle yaafadoona ay isu furmaan. Janaa Cabdalle iyo Buuligudiyo Kismaayana ay isu furmaan. Taa waxay keenaysaa markaa inaan si xoro u soconno oo meesha shabaabku iyagu ay ka reeyaan inay socsocdaan oo say rabaan ay u socdaan, inaan annagu samayno socod, aan isu gurmanayno, aan soconayno, aan ka hortegayno wixii allaaliyo, wixii aan markaa wax u aragno, aan tegayno ciidanka iyo dhoobliga inaga inta inoo dhexaysa ay noqonaysa inay isu furaadaan iyaguna, oo aynaan odhanin waqtigaa la guuraa iyo mashawaax baan ka wareegnaa mise waddadan aan marraa. Waa inaan waddooyinkeenni qaadi karayno laga bilaabo halkan intii la maro oo ilaa iyo Xaye iyo la sii maro Qoqaan iyo waddadii shalay aan ku nimid inaan mari doono haddii Ilaahay dhaado, annagoon cabsi ka qabin. Waa war ballaaran iyo howlgal ballaaran oo dhinaca xeebtana ka iman doona, Joorayna ka iman doona, dhinacan laamigana ka socon doono, isku xidhnaan doono haddii Ilaahay dhaado. Waxay ila tahay sidaas inaan ku talagalno, aanu adkaysanno. Shalay markaan halkaan maraynay baan ka jilicsanayn, ka nuglayn. Maantaan dhan walba uga xoog badannahay, ugana fiisannahay haddaan Ilaahay tala saaranno oo aynaan inagoo nimcada ku kufriin oo aynaan la imanin wax mukhaalafo oo sharciga ka hor imanaya. Waan hubaa Ilaahay masigiisa inuu ina siinayo, sababtoo ah uma u socono inaan dad dulmino. Waxaan u soconnaa inaan dad wax la qabanno, dhibaatada aan ka qaadno, dadku kala dambeyn iyo system iyo maamul ay ku soo noqdaan. Taa marka aan doonayno inaan xumaan u jeedin, waan hubaa libinta inaan leenahay haddii Ilaahay ilaah. Waayo waxaan u duraynaa waa shacabka, waxaan ilaalinaynaa waa shacabka, waxaan rabnay inaan wax u qabannaa waa shacabka. Dadka guud ahaantoodu waxaad moodaa reafmadow inay isku waafaqsan yihiin oo talada ay isla leeyihiin ay tahay siday shalayba diyaarka ugu ahaayeen inay maanta kulligood diyaaru yihiin. Gabdhaha ugu horreeya, odayaasha ku jira, dhallinyarada ku jirta, annaga soo diyaar uma inaan horgaleen u noqonno, inaan annagu horgallo oon bulshada hor hogaamin u noqonno soo diyaar uma nihin. Aan ku talagallo socod, aan haamaha biyaysanno, aan sahay qaadanno. Meelo fogfog baa laynooga yeedhaya haddii Ilaahay dhaho. Meesha laynooga yeedhaya saan ku tegi lahayna aan falowgeed galla insha allah. Yeah.
madkiyo dadal kad yo aan saten lagu gama markaad gesi al soo baxdeen gurmadkiyo dadal kad yo aan saten lagu gama markaad gesi al soo baxdeen shaab isu gargara du gogol digteen dulmi gamure gaal gala dilio shaab isu gargara du gogol digteen yadi dalko guta waati yada idinka gushale garha yankenayo kesi yadi dalko guta waati yada idinka gushale Adiyuga